madaxweyne ku-xigeenka hiirsabeelle ayaa maanta ka qayb galay qadasharaf ay beesha gaaljecel u sameeyeen. Kulanka qadada madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weliyay wasiiro ka tirsan hiirsabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hiirsabeelle. Ugu horeyn odayaal xildhibaano iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Kiiraan Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maadey ayaa ka hadlay kulanka qadada. Qadadan siyaasad maaha, waa soo dhaweyn. Waxaa dhigay odayaasha dhaqanka beesha Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Gaaljecel. Waxaa loo dhigay, waxay tahay madaxda sharafta leh ee Hiirsabeelle, kuwa hore u sii joogay iyo kuwa imaaday. Soo dhaweyn waaya, mid siyaasaysan maaha. Soo dhowow madaxdayna sharafta leh, us madaxweynahayna uu weeyahay, gudoomiye ku-xigeenkayna as ku xigo, wasiiradayna, taliyaalka ciidanka, dhammaan inta meesha joogto soo dhowaada. Marka hore kugashaani ujeedo kale lagama lahayn, waa gogol soo dhaweyna waxba kala qarsanmayna. Waxaan ugu talagalnay Hiirsabeelle kuwanoona la joogeen uu madaxweynaha ugu weyn yahay iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka iyo xildhibaano iyo wasiirada qaar ka mid ah, wasiiro cusubna way yimaadeen, si wada jir ah inaan gogoshaa ugu dhigno iyadoo soo dhaweyna. Waanu muujinno kalsoonidan u qabno dowlad goboleedka Hiirsabeelle inaan garab taaganahay, inay shaqada dhab naga tahay, in la shaqaynayno farxad badan iyo howlo badan oo muxaafadnimo ah si aan ugu muujinan ugu talagalnay. Guutada shanaad odayaasha dhaqanka beeshan Gaaljecel oo dhigtay muxuu ahay marti sharaftan xafladan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa marti sharaf muxuu ahay qado sharafeed noo sameeyey odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Qadadaasoo ah muxuu ahay qada ay ugu talagaleen Hiirsabeelle inay ku soo dhaweeyaan, mowqifkooda ahna inay taageersiiyeen, ay caddeeyaan. Waxaan leeyahay beeshaas way mahadsan yihiin. Bacda salaan, qadadan quraxda badan le maanta waxaan u mahad celinaa marka hore beesha samaysay, beesha Gaaljecel. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Baadiyaha meelaha cidaha aad ay u degaan, markii dadka in la barta la rabo ciyaara loo qabtaa, marka hadda waxay ugu targaleen Hiirsabeelle inay arkaan wajidooda kala duwan. Waan ujeedin Hiirsabeelle, waan faanu la farka ma qodno. Wafti kala saaka baxay oo ilaborka ka dhoofay, kuwa horleen waa soo socdaan hadduu ilaahay yiraahdo. Aadan adinku mahadcelinaa qadadaas u soo agaasanteen. Boqol jeer waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Madaxweyne ku-xigeenka Hiirsabeelle Yuusuf Axmed Hagar ayaa ugu horeyn ka mahadceliyay kulanka qadada isaga oo ka hadlay arrimo badan. Iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markaa nimiday iyo haddaad ka dhexaydo maalin hore u dambeysay qolaha miidiyaha waxay rabto looga sheegaysay 24 saac loo qabanaysay, waa laydin ayna lahayd, waa laydin caynaysay, oo waxaana ahayn laga sheegaysay, oo yacni qofla aynay maaragtay aynay ka raalli ahaada lalahayn. Moogtahay qalad inuu dhaco lalama yaabo, qalad inuu dhaco lalama yaabo. Laakiin waxaa lala yaabaa oo wax aad loola yaabo ah qaladkii qolo ka garaawdo ka taliso wax garana in la waayo, saasa waxaa loola yaabaa. Annaga marka dee qolana inay la soo dhaweysay geel loo qasho, aysan loo karaamaydaysan loo sharafto, qolana saacada loo qabatay inaan magaalada uga baxno, kuwaas waxa waaye marka waa ilmi maleysu waa arkay nimba meesha uu qabtay idhiga waaye nimba meesha uu qabtay waarka. Annaga marka dadka aan madaxda u nahay, hadday qof yihiin iyo hadday qabiil yihiinba, waa kala naqaanaa. Nimba meesha uu qabtay aan naqaanaa, nimba soo loola dhaqmaa naqaanaa. Dowlana waa oday dadka dhalo kale. Ilmahaaga kii kuu madax jeclan ama waxaad u dirsato kuu xoolaad raacido si fiican kuugu ilaalsha, iyo midkii neef xoolahana kaaxada ahoo suuqa kaa geysana, waxaad u dirtana cawaday xoolii kaa dhigay, haddii loo ahayn degel ahayn cawadar way kaa layna, waa kala jeesha.
gabadha dadasho mid ninkay arkato ama aad ku darto si fiican u dhaqata iyo mid tubti oo aan rogto ka caayta ma ayay ninka lus dilayaan waa kala jaash waxaan leeyahay marka dadka reer Hirsha ay loon aniga aan madax duunahay ilaahay wuxuu qof u calfa waa ilaahay laakiin qof walba meesha uu la qabtay ayaa dowladnimaduna qaban doonta hadii Alle idma ayo ka abaalmarinaysa Sun Abdi Jimcaale RTN Beledweyn markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhameys oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub markala dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afargees amaba xidig afar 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 afargees